بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملك سودوني دعالي ذلك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في يا برنامج كيني تحناها لما قابحي جبوتي مانتا وننتا بنا كغاحد لنا سياسة لغن كي نقالها جمهورية جبوتي برنامج كا مانتا وحايق مرتيا وانشاشة دكو عسبين البروفيسر حسين إبراهيم محمد وكمدا أغويانا دا رج جبوتي دقن ودنكا فرانسيسكا قارحان مقالة باريس maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob insha Allah oo aan Hussein ka wareysan doono mudan Hussein isku soo dhawow Aero TV haddii waxa ku soo dhawahay Faisal Brown anigoo maxaa leeyahay meeshan in badan imiday Aero TV Aero TV oo ah maxaa leeyahay televisionka akhtiyaar kale televisionka aan lagu hadli karo televisionka amaanka aan laga faafin karo televisionka aan laga sheegi karo run television madax banile waa ku soo dhawahay wayahay mudane Hussein aan inta ka dib waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo su'aashayda koobaad waa maxay dhibaatada ka dhex taagan qoomiyadda Canfar iyo Beesha Ciise soo dhawow wallahi deja dhibaatada ugu horeysa waa aan waxaan jeclaan lahaa in la yiraahdo afar iyo Soomaali wayahay dhibaatada culus waxa keenay waa kelmadda Ciisaha kelmadda ciisaha buuqi dil kaantay afartu makka la yaqaaniin waxa u kala dhaxeeya Soomaalida lama kala saaro qabiilnimo ma yaqaaniin qoloqolo iyo waxaas ma yaqaan xaqooga qofka ku hadla af Soomaaliga waa Soomaali weey imika xilliga la yiraahdo ciisihii waxay noqdeen dad aan laga saarayo Soomaalidii ama dad iska saaray Soomaalidi yakiba iska saaray aridi marka xilliga aan leeyahay waa Cafar iyo Ciise waxa dadka saar dhibaato culus inay iska jirto Ciisehna la sheego waa Soomaali weyn dhibaato xilligay iska qabsato way qeylinayaan waxay leeyeen anagu waxaan nahay Soomaali inta ka hor waxay leeyeen anagu waxaan nahay Ciise magaca Ciise Soomaalidi waa laga baxay Soomaalidi waa iska dheereeyay qof kasta lala dagaalamaya qof kasta la doonaya in uu dadkiisa aan la boobo qof kasta la doonaya in la xukumo detana tu noqon karta maaha anuu waa heerabtiyaashay weeyin laakiin waxaan ahay kii ruuta u sheegayay ma yihiin kii u sheegayay baanta maanta xaajadoodu meel xun bay iska socotaa qof kasta la iswala qabsaday gada bursi afar oromo ummadiyo idil baalis wala haysta waxaana dhibaato ka timid ciisaha maaha waa dhibaato taliska maanta Djibouti haysta shalay adeerkii baheed Xasan Guuleyn maanta waa Ismaaciil Umar darraad waxay ahayd gumeysigi iyaka xaalada u dhigaya geen ku wala diray ummadii dadkana dad xaalada maskaxa isku qabtaan le maaha lawna waa dad yaa dayariya dad wax digtay maaha waa dad masaakiina waa dad alwaalayo waa dad loo sheegay been noqo waxa soo kaleeta wax illa gumeys u jibuutin to aburay illa joogadeena ragga ciisaha ama abtiyashay waxay ku jiraan dagaal weyn qabiilnimadan markii ugu horeysa waxa uu keenay gaalka Djibouti xilligu abuuray Soomaali iyo Cafar ayaa donc yaani isla noleed in badan baan meesha nimido taariikhiyan waan sheegay lama oran jirin Ciise amba waxa la oran jiray Cafar iyo Soomaali walaalay ahaayeen waa la isla deganaa waxa lagu duuli jiray ninka kaafirka amba ninka Xabashiga marka waxyaabo badan ba la isla sameeyay dad walaalay ahaayeen gumeysigu xilligu Djibouti yimiday marka ugu horeysay buu kala saaray Djibouti xilligu iska dhisay dadka waa inaan ruuta loo sheegaa taariikhdi waa la masaxay taariikhdi waa la baabiyay Djibouti waxa dhisay gada bursi weyn gada bursi baa ugu badnaa isaaqna wuu badnaa carabna way iska badneen marka gada bursigu xilligu badnaa waxay ahaayeen kuwa mutacallimiinta kuwa wax dhigtay kuwa lacagta leh
kuwa wadanka idin maamulaya ciise maldar buu joogay malaha magaalada jibuuti afar qof baa joogtay xasan guleediyo waxaasoo idin baa maanta la masaxay nin aa la yidhaahdo jaamac cali muusa oo ku magac dheer jaamac daylici ayaa noqday senatorka jibuuti baariskana joogaa loo soo dhoofiyey markaa gumaysigii wuxuu arkay raggan gadabuursiga inay mutacallimiin iska yihiin inay dad meel dheer yacni ku socda iska yihiin dadna doonaya inay iskaga xidhaan jibuuti soomaaliya wuu ka cabsooday soomaalidii buu iska kala saaray wuxuu u kala saaray wax la yidhaahdo shisheeye somali alogen iyo somali autoctoon ciisihii buu ku afuufay been wuxuu yihi waddanka innikaa leh dadkan taliska sidee la iniga qaadanayaa markaa bay maxamuud xarbi iyo xasan guleed iska tegeen ayshaca iska tegeen dirdhaba ciise baadiyihi oo idil baa lasoo wala kaxeeyey gadabuursigii magaalada joogay jibuuti ayaa lagu duulay 100 qof baa laga dilay 300 oo qof baa laga dhaawacay buuga oo berle ayay yacni ku taallaa waxaa maxaa la yidhaahdaa la allufayo maaha buugyaal badan bay iskaga taallaa ninkaa cali kuba aa la yidhaahdona isagu buugyo badan buu iska qoray maxamuud xarbi wuu ku qoray wuu ka sheekeynayaa waxaas maanta jaamac zaylici haddaad historigiisa iska doodootid yacni kuma jiro wixii oo idilbaa la masaxay heer jibuuti wax jaamac zaylici yaqaana iskama jirto waa la aasay qabiilnimada gaalku sidaa xilligu u sameeyey magacii jibuuti waxay ahayd waddanka soomaalida inkastoo dee waddanku uu ahaa waddan cafaray iska leehday magacii soomaalinimadu yacni ka masaxay wuxuu ka dhigay cafar iyo ciise ilaa ciisihii buu waalay wuxuu ka yidhi haddeed inagu waxaad waxaysatiin buu yihi afka ciisaha raadiyoga ha lagu hadlo buu yihi afka ciisaha xasan guleed ciyaartii gumaysigu iskaga ciyaaray maxamuud xarbi wuu diiday aanu kama baxayo buu yihi soomaalinimada lowna waxaan nahay buu yihi soomaali taas siday u socotay bandiiradii baan iska qaadanay bandiiradii aan iska qaadanay gadabuursigii waddankeenna heerka soo gaarsiiyey maamuli jiray ayuu xasan guleed soo dulbaxay inkasta yihiin abtiyaashii ummad badan baa la hasuuqay armeegaa laga saaray administrationka laga saaray meel kasta laga saaray soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkiiloo xiriyo adna soo qoyso gadabuursigii sidaa waddanka xilliga looga saaray waxaa lagu bedilay ciise badan oo laga keenay dirdhaba iyo gaarisa rutaa la sheegaa waddankii cafartu ay iska lahayd iyo gadabuursiga dadkaa baa la keenay waraaqado badan baa la siiyey waraaqadihii baa loo diiyay gadabuursi iyo cafar maanta waxaa jira dad badan oo waddanka ku dhashay oo bala waraaqado ah cafara gadabuursiya xitaa daarood baa waddanka yacni ku noolaa way ka wala baxsadeen carab baa yacni ku nooleed waa la wala boobay waxay haystaan maanta ma jirto xabashi badan baa yacni ku nooleed haqoodiibaa laga baadiyey suudaan baa nooleyd marka magacii jibuutinimada dad iskala dagaaltamo ayaana noo keenay oo sida xasan guleeda dadkii baa laga dhaadhiciyey waddanka waad ku dhalatee kumaad waddanka waad ku dhalatee umaad dhalen ayaa laga dhaadhiciyey marka maanta waddankeennu meel xun buu socdaa qabiilnimada uu keenay xasan guleed marka ugu horeysa gumaysigaa keenay marka labaadna xasan guleed baa keenay gumaysigu xasan guleed meesha wuxuuna u keenay wuxuu ahaa nin shisheeye ah ciisaha waddanka ma aha ciisaha waddanka waxaa ahaa maxamuud xarbi iyo qolada aa la yidhaahdo yacni furlabaha marka tii baa maanta iska socota waddankeennii waa ka iska baaba'aya ciisihii waddanka joogay digitaa laga dhigay waxba ma haystaan been baa loo sheegay xilli kasta waxaa lagu aamusiyaa ciise waa ciise ninna aala ma dheero
ayaa lagu aamusiya waxba iskama haystaan masaakiin baa laga dhigay wax kasta laga wada qaaday taliska Djibouti maanta intooda badan waa dad nooga yimiday baraha bayografiga Ismaaciil Cumar haddaad eegtid Abba Xasan Guuleed Abba ninkan la leeyahay Ilyas Dawale Abba xitaa kuwan macaaridka ah waa dad baraha yacni ka yimiday ciisihii waddanka horta laha suuqay ciisihii waddanka maanta waxba yacni iskama haysto waa masaakiin gaaja yacni iska dishay waxa loogu talagalay dimis koral la'aan biyo la'aan wax alla waxay haystaan iskama jirto intooda badan qaxooti bay yihiin yurubtan america ciisahan dirdaba iyo geerisa yacni ka yimidaya wax kasta haysta shalay xilligay ciisihii waddanka soo qaxeen oo yurubtan iska yimaadeen wax wax u qabtay ma jirto wax albaabka u furay ma jirto waa kuwa meeshan naanaabaya ee sheekadii way dhaaftay ciisihii waddanka xilligaa sida loo baabi'iyey waxa loo soo wareegay ajaanibkii iskala noolaa ammaanka ciisaha lownaa Djibouti annagu heer kartikaad handaan nahay heer kartisis handaan nahay heer leer handaan nahay waalis wala yaqaana waa meel yar ciise afar gadabuursi isaaq carab suudaan xabashi walaalo weeye ma naqaano annagu qabiilnimo iyo buuq qabiilnimada waxaa noo keenay dadka dirdhaba nooga yimiday iyakaana meel kasta haysta marka anigu maanta waxaa la hadlayaa walaalahay heer Djibouti intaada la hadal waan ku geli doonaa intaada la hadal mudane Hussein waxaa jira qabyaalad wax badan baad ka sheekaysay qabyaalad faaftay oo dalka Djibouti ku faaftay ayaa jira waxaad sheegtay gumaystaha inuu in badan qayb ka qaatay in shacabka reer Djibouti la kala dilo oo qabyaalad loo kala saaro qabyaaladaasi iminka waxaa la leeyahay meel kastay gashay xukuumadihii iyo noloshii iyo waxbarashadii iyo meel walba qabyaaladaas marka inay sii fido oo shacabka reer Djibouti walaalahaad saa sheegtay kaartiyada wada deganaa inay kala tagaan oo isa salaami waayaan maxaa u sabab ah wallahi waxa u sabab ah taliska Ismaaciil Cumar Geelle dhibaato afar iyo ciise u dhaxaysa ma jirto xitaa aniga kula hadlaya hooyaday waa ciise aabbahay waa afar hooyaday iyo aabbahay ways jeclaayeen adeeraday weli may fiirin ciise haddaan tagno arxiba haddaan tagno angeela xagaabixeenna waxaan iskaga sameynaynaa weeca iyo carta iyo cali sabiix waxna fiiriyoole waxa waa waa dankeli ma jirayn waxa waa wax cusuboo yimiday taliska Ismaaciil Cumar baa keenay waxaasoo idilna wuxuu u sameynayo waa powerkiisa si uu u joogo masaakiintaana maxaa lehdaa inuu madaxa isku gasho ee cafar iyo ciise iyo gadabuursi iyo isaaq ismaba kale aqoonin annagu xilligan iska dhiganay iskoolada ma wa aqoonin inuu qofku yahay isaaq amba hadduu yahay carab amba maxay marka heer Djibouti baa la baabi'iyey waxaana baabiyey ciisaha baraxa nooga yimiday ciisahana waxaa xukuma Ismaaciil Cumar dad wax noo bedileyna maaha macaaridka iyaka ugu badan wala yaqaanaa heer Djibouti waa iyaka ugu badan xitaa kuwa maxaa lehdaa diasporaga aan la sheegayna iyaka ugu badan xilli kasta heer Djibouti doonayaan inay taliska iska bedilaan dadka dabadhilifka nagu jira isku keen waxaynaya marka waa ina la iska qabtaan heer Djibouti baan iskala hadlaya waxaa leehna dadkan shisheeyahan na soo galay integration dad wixiyey maaha waa dad yacni qaxootinimo ah lagu keenay waa dad iska dhibaataysan waa dad dagaal iska waxaynaya taliska Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar xilligu keenay casceelo aan la soo fariisay Djibouti aan la keenay dakhil aan la keenay dad isintegray maaha saacaddan ka leehnay maanta waa dad haddaad weydiisid tujora aaway amba u bukhaaway ma yaqaaniin dad dul yaqaana maaha
وأدد سكجة جرا حدث يباب يبوق وأدد دتكي توجنية حتى ما تدبعت ذا يعني كسعتا إثيوبيا يك نوكيني عفرت جيبوتي أم بهر جيبوتي ومقل جري إني ربشدير إسكدح مرتو عفرت يو سومال دم بعفرت يو عيسها إثيوبيا لكن واحد جيبوتي سوق جارة مي إسكمي يعني جري جري عذر كيبي نوكينين قرب عيسى إيو وحيابا أنا مقلين با نوكيني دات كيبا لتوغنية مركا أنو هير جيبوتي وحاليها دات كا أنا إسكا قبنو دات كا وين بابيين عفر بي بابيين قد بورسي بي بابيين إساق بي بابيين عرب بي بابيين حبشي دي بي بابيين ومديو دي البي بابيين تاليس كان إيكا ولا هايستا شالينا دواتا دا جيبوتي شاكادان قد ميتو كدع داي نينك سوغيش جيبوتي وإلياس دوال إلياس دوالينا داتكو يدل باد دا يقانا نين هير جيبوتي ماها إسماعيل عمر داتكو يدل با يقانا نين هير جيبوتي ماها مركا داتكن عفرت السافافكا وقادانا يا أمبا مشغولك إسكوالا أمبا أمد التوغنسا أمبا هير جيبوتي سيدا أدوليي وداتكا وعيسها كيمي دي برحا ويهي حسين أرون رضا الشيغيا وحاليه ني داتكا هالسكا قبتو ودن كيه نسيدا لو مباب إنكارو ما أنت وحاك ليه هاتون هاي سنانكوا جيبوتي إياكا إدي لو قحو تنمد اللو كيني وراقديه حلقة لسيي وإنا يوحيان بهين الانتغراسيون انتغراسيون كمانت هده وحي ويان مالي كوب بحسدان مجرتو وكا مانت الدباطة دا يسكك عيين قد ميتو حلقة لغفرحية عدايتو حلقة لغفرحية شعب ويني يدلو عيسو مساكينة بعد كي جوجيين وحو حقبتا مجرتو شالينا بلدعو حلقة لتوكتي يكا توكتي عيسا جيبوتينا داي هادلان وحو وكليه وحاتيين يعني ششايو كالا كي مدح قادة وآموسينيا باس بردو ديبو يعني قادية بركانو وحاليها نرقى ابتيا شيء عيسها ديباتا دينو عفر ماها عفر دد عفرتو دد بنا آدن اليديسة ماها ودن كو قاد جوكتين ودن كانت جوكتين بقولكي وساقاشن إيكالي بين بالي نيقدا دعي وحالي نيقين ودن كعيسالي عيسى مالو دقاية هاي مجرتو واد نتقانين ودك عفر بعد وقلت ما دين قلوك على تهداد ما أنت إسكالي جوكتين ما نولاتين دتك مساكين تقو إلهي إن دول كاني إن دباتيني وحالها ني إسكالي ديقا وقلنا دتك هدي إنيك عان دتك دد آد محالي هدا ومد آلسكو كاني كرماها عفر تو دد ودب ما تسوالي نمدو سوالي دا وين واح عيسى لو كانوا معه ده يعني طبعا مليونا يعيسى يعني بقول كنا واح لسكو كانوا معه ووالوي مركا ولالتين ما ده لقى شقيا ودب كمرتي ده قال جوية هي وإنا الوجوه أدب ده كإنا لسكو ديروا معها ويليو أبتي إنا لسكو حمايو معها تالس كان ماشي جوجا قفوا أروي هي إسكما جرتوا عيسى بدن بودي رجيني بتوكتي عمر بره عبد بقره ياسي يابه ناصر يوسف يعني علي شردون ليسوا هذي بدميه وأفرق فوين حتى ودك إدل واحد جرى دب ما صنوا ودك كل شيء أو كهر جيدة وحن تالسكو إنكستو ما صن يعني سكي هاي وما صن كي برها نوجي مدي وين أفنى ما أقوله دباتة دانو قوة دو جيبوتي مالكا هير جيبوتي وإن إساق عام داتكي ودن نمدا أها وإن إساق عانو يمحالي هدا إسكدي دان واحد وين حسين وحاتري مدن مدحوين إسماعيل عمر قيلي يو وزير إلياس دوالي وحيكي مادين دير دوالي أو جيبوتي وميدالان عدي سيدا تهي داتكي جيبوتي ودا شاي maxay ayagu xilka u la wareeg laayeen oo dadka reer Djibouti maxay ayaga ka hor taagan inay dalkooda iyaga maamushaan dadkii reer Djibouti xilligay soo galeen
حلي جاي دت كان إسماعيل عمر يسقولين تاليس كأر لودي بي دت كي يودي البي سيحيين بين بالجو سيحية عيسى نما الجو سيحية حير عيسى الجو سيحية وحيرادين عيسى وعيسى أرنا مديره ومدن با لو ولا كاني دت كان بره حقا لجا كاني با عيسى يودن كا ويكبتين حلي جا لجبتينا شقدي با لجفر حيي حبيت حبيت با لو توكتي مساكين با لجدي إنتو ده بدن أم بروحي كجرا مسكيد أم با يعني قحوتي بي نقدان مركا ما تتلس كجيبوتي مقادن لما قادن ديكرم ما فيا جن نوقتي من الدردبة إيو جارسة أياد دوحيو إدل هايستا الله كي مدحا سرو يعني قادنا وخارجينيا وآموسينيا إسماعيل عمر با آموسينيا ودن دتكي ودن كا يعني كل شيء وحبا يعني ما هيستان لكن وضد إصاب مساكين وضد عفر مساكين وضد قد بوسيو مساكين وضد ساق مساكين وضد عرب مساكين وي ولا في الحدين وي هي لنا عكلا هدان كاوي ديو ان قوميد عفر وحاتري بقولكي بسغاشن دلك جيبوتي لو كيغا دغن ودول ادو بلارن دد بدن عفر سياسيين اجرا ما كو دحاي عفرتا سياسيين تودو ايغو اني مامولكا كسو قيب غلان او سيفي عن دلكودو ماموشان oo ay danta dalka iyo hoggaanka wadanka ay qayb ka noqdaan halka ay mar walba madaxweyne ku xigeen ama wasiir uu ku eegihiin in ayaga maamulka wadanka si fiican u soo galaan maxaa ka hortaagan wallahi waa su'aal fiican weyn afarto wadad yani taariikh dheer leh wadad dowladnimada aaminsan wadad organization weyn loo de maxaalahda kumaakum yani sanadad nola وعدد يعني كل نول يعني سلطان يوحاس مركا دد يعني كوسو بودا يماها دد كتوغنا يماها دد وحبابينا يماها وعدد اسكا اميسن دولد نمدا مركا عفرتو دباتادا حلقة لو كاني إلا جو قدينا بديردا انتا قادنا إلا جو قدينا عفرتو وحي كجرتا دقالي دل وان لتوكتي وبيق يعني قاتن عندنا وضد وحكستي وحين سوء ودك وبابين وي ان بدن بالا خايمي ان بدن بي اوغولادن عندنا وكوا ما انت وحي ليهين ددكا ويلكا اي ابتيغا ان اسكنهي ودل يعني قاتا لكن دمشدي با صوبدتي ما انت عفرو يدل با اسك ولتاغن وحي ليهين أفريو أفرتن يعني سامدود توغشدن آن نقوضو دمشدن سيبادتين حتى شاكدي وحي وسيسو عطينا ودكوغي آ لقاتو مالو جرين بالا كاني كارياشي جبوتي بالا دونيا إنا لبديلو عرطا إيو وح جرين بالا كاني وعفرت ماانتو وحي سليها دي داتي مرتينونا آن كو أغولاني يا ودلون يا إني نلول نجو أسام يكون هذا لجو يكون هذا لجو إجهاي ها ويسعدين إلى وحيتين إثيوبيا إلا إثيوبيا لجو دوننا يا مركانكو أفرت محل لهذا وحيك قد بنتهاي رجع عيسىها أبا رجع تلس كجيبوتي هايستا أفرت ميتوجن إسحاق عفرتو قد بورسي ميتوغن عفرتو عرب ميتوغن عفرتو حبشي ميتوغن عفرتو قف هر جبوتيو توغتي مجرتو لما نا هلايو لكن تاليس كا جبوتي قلقونا توغن اسكا مجرتو حتى عيسي ميتوغتي حتى إساقو إسكو شاقة يا عيسى وعيسى أهلنا مديرو لي عيسى إدي بوتوغتي وانو يأبتكي بوتوغتي إنا يابي ماركا عفرتو وضد محالي هذا إسكا الديمقراسية وضد إسكا جعل الأختيار وضد إسكا النولان يعني كرتين إما كمقالة تجراء أبوخ دخل عفرتو حي إسكا النوشة هاي داروتك ورسنجلسك قد بورسيك إساقة تماشا حبشيدا أدوكو إدل وإسكا النوشة حتى عداك عربتا عفرتو داد بوقل ماها مركا ماشن بوقا وحكاني يوار وضد كان عيسها
عيسى هنا وحا واليا تلسكن إسماعيل عمر جيلي ما أنت أمور ديسين جامعة دو أمور ديسين دخترو أمور ديسين مقالو وحكو وضع بان كل بقف بو أغريني أفكا مالكستي جوغان يكا أغن نقن مساكين وي بالبلا داري لغو مكر سلو هندانا وادات كور ديمانا يا عيسى نيمو عيسى نيمو إسكا جيري dad ko giba lo toogenaya habid habid mid kasta la aamusiin yahay waxaasna ismaaciil umar wuxuu doonaya taliskiisa inuu haysto inuu lacagta uu iska xado marka isaga dan uma haday isbaab inayaan heer jibuuti nin heer jibuuti isku arkay maaha nin soomaali isku arkay maaha nin ciisa isku arkay maaha marka waxaan dook iska leeyahay dibaato idil buu u geystay heer Djibouti oo idil wadankeenu ma jecli inuu noqdo Rwanda birina waxaan iska jecelahay wadankeenu sida heer Djibouti ahaan jireen ay iska noqdaan qabiilnimadan ay naga baxdo qabiilnimadan Ismaaciil Umar ba keenay xumaanta Ismaaciil Umar ba keenay de wixii raacaya ha raaco laakiin heer Djibouti inay ogolaadaan maaha gamekan aan la ciyaarsiinayo iska faraxsan maanta wayay mudana Hussein gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay baaqa ugu dambeeya ee aad u direyso dadka reer Djibouti oo aad tiriqaar dibadda ku nool yihiin qurbaha kuwa gudaha jooga kuwa jecel inay Djibouti dadku walaaloobaan iyo guud ahaanba ama madaxda dalka Djibouti baaqa ugu dambeeya u direyso muxuu yahay wallahi baaqa ugu dambeeyaan u dirayo waxa leena heer Djibouti ay anagu heer Djibouti aan daanahay waan soo la maqaana afar qalbaan nahay waxaan nahay dad wiil iyo abtiya waxaan nahay dad wadankeena waa inaan yaani ka horeysana dadka integration ka diidaya dadka nooga yimiday dirdaba iyo Garissa dadka isku sheegaya Ciise Ciisana maaha annagu heer Djibouti aan daanahay qolo kaste yani baanahay wadankeenu Rwanda inuu noqdo maaha hadaan u aamusno annaka waxay noo keeneen ummada hadistiiba noo keenay diimisba noo keenay uskadba noo keenay gaajay noo keenay wadankeeniba naga farxiyay an waxa la hadlayaa heer Djibouti qoladay dooni ha noqoto dadka waa inaan iska saaraa dadkan wax la aamino maaha dadka waa munaafiq weeyin dhibaatada iyaka noo keenay sidaan ahayn aan noqono wadankeenuna ammaanka aan ugu dadaalno baan leeyahay heer Djibouti waka wayahay wax kale oo aad ku darasmiya jira madan Hussein wallahi waxa kaliya haatan yani ku dari karo waxa leeyahay Airo TV in Allah soo caayo maaha Airo TV way madax banaantahay waa TV demokraadiya qof alla qofkii Soomaaliya afara oromo amhara suudaan arab way iska iman karaan Airo TV waxay kaga duwan tahay kuwa kale ta Airo TV radio milkolin maaha Airo TV waa TV ga ammaanka weeyin walaalahayay haddaad u hadlisiin haq waxaan in leeyahay Airo TV kaalaya aydan iyo waxaan hadalka bala macniga iska daaya haddaad doonaysiin inaan iniga sheekeyno taariikh ama runtii haddaad iska doonaysiin waxaan leeyahay Airo TV kaalaya inaguna xoog baad u mahadsan tihiin intaad iska tihiin ekibka Airo TV aad baad maasad tahay inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Djibouti maanta martin uu nagu ahaa Professor Hussein Ibrahim Muhammad oo ka mid ah haldoorka Djibouti oo ku dhaqan wadanka Faransiiska gaar ahaan magaalada Paris. Madan Hussein waxaan ku leenahay guuleyso. Ahsantu.